ayaa lagu amlaamleeyey, ayaa lagu dhisay, la isku raacay, dowladdaasaa lagu helay. Caamku taasu aqoonsaday, waayo wuxuu ahaa kii u horreeyey oo Soomaaliya lagu qabtay, wuxuu ahaa kii u horreeyey dad Soomaaliya intay wax soo qoreen, wax soo diyaarsaday, yareen waxaan isku raacay, waayo wuxuu ahaa kii u horreeyey dowlad Soomaaliyeed oo aan cid kale markaas wuxuu yeelanay lagu dhisay. Intaasoo horumara iyo waxqabada ay Puntland soo martay, 20 sano maanta jirtaa, 20 sano kadib Puntland xaggee joogtaa weye su-aasha marka maanta la isweydiinaya. waxa weeyaan waxaa soo qabtay 5 madaxweyne: Cabdulaahi Yuusuf ku xigi, Maxamed Cabdixaasha ku xigi, Cadda ku xigi, Allahu naxariisto dhammaantoodo, maxaa Cabdixaasha waa nooliyo lada kala waalinta, Allahu naxariisto, Cabdiraxmaan Faroole baa ku xigi, waa anugaan dowladdiisa ka mid ahaa, wasiir ka mid ahaa, dowladda Cabdiweli Cali Gaas oo hadda joogtaa ku xigtay, waa 5 madaxweyne. waxaan leeyahay nin walba wixii uu markaas karay buu qabtay. Bulukeeti dowladi ma dhammaato, ismeeladuna ma dhammaado, adduunkaana kama jirto meel dowladdu waa la dhammaystiriyo, meel iska fafariisto ma jirto. Marka nin walba bulukeeti meel soo dhigay, ninay ka duntay, inay u hirgashay, iyo nin baad asaala iminka. Anigu marka waxaan u socdaa inaan qabto Puntland raadkaa la sameeyeyna aan bulukeetiga wax ku daro. waxaan isleeyahay Puntland waayo arag aqoonteed say isu suran tahay iyo say tahay iyo say u nooshahay dhaqaalaheeda ciidankeeda intaba ka warhaya baa tahay. marka wax badan oo ka duwan waxa maanta jira, dhibaatooyinka maanta jira, wax badan baa ka qaban kartaa ayaan isleeyahay. taas ayaa ii ahbays inaan maaragtay ama aasaasi ah inaan maaragtay isu taago oo u galo ololahan maaragtay aan maanta ku jiro. su-aashii dib ugu noqonayaa maxaa Puntland ka khaldamay 20 sano ka mid ahaa xaggee joogtaa? haddii horumarkaa gaartay, Soomaali dhistay, Puntland maxaa maantay? Puntland waxa weeye amni xaggee joogtaa maanta? amni ahaan, dhaqaale ahaan xaggee joogtaa? bulsho ahaan xaggee joogtaa? siyaasadeeda maxaa ka kharriban? waxaan leeyahay Puntland intaa la soo maray wuxuu ahaa habkii qabaliga ahaa. waxaa ka khaldamay Puntland, waxaa ka khaldamay system dowlo uma gudbin, system dowlo oo dadku ka wada qayb galaan looma gudbini. xildhibaanku waa reer, wasiirku waa reer, agaasimuhu waa reer, madaxweynuhu waa reer, madaxweyne kuxigeenku waa reer, kan baarlamaanku waa reer. system intaanu kaga wada qayb gashay, nin waliba talab ku yeeshay, nin waliba wax ka yidhi ama qof kale qof kastaa wax ka yidhi, maayo yaalan ciidamadii waagaas maliishaadka beelaha ahaa, weli maliishaad beeleen. haddaan system dowlo loo gudbin oo xisbiya la tegin, waxa weeyaan waad garan kartaa wax la wada leeyahay ama wax la wada mucaaradi kara, midna ma jirto. haddii maanta anigu aan waxbaan doonayaa ayaa noqon maalintaydi iyo calaf aanan ku yeelan oo aan idhaahdo wadda kanu iska jooga wax khaldamaa idhaahdo wareege waxaasaa khaldamay hala toosiyo oday wax garanayo wax ka ogbaanay dhibaatadan. waxaa la oranayaa war aamu sida laga adkaaday dhibaatada hortiisa ma hadli kartid. ya marka wax wax lagu toosiyo system dowladeed ama system siyaasadeed baan leeyahay oo markaa jiro wax lagu toosiyayan lahayn Puntland. meesha Puntland safeeda ka qurusan tahay oo Soomaaliya oo dhanna ninku ka haysa wax weeye system dowlo looga gudbin weli, system qabaliga la joogaa, system qabaliga ahayna wax weeye ma koro oo wax korahoo dadka wada gaara ma aha oo wax maaragtay taagan oo istaatig oo meeshiisi jooga reer hebel waa heerhele wax ku soo koraa ma jiraan. haddii lahayno marka Puntland maanta amnigeedu waa ogtihiin inti inaan meesha u joogo, inkasta ayaan ahayn caawi dadka halkan jooga inaan amniga wax uga sheekeeyo, ganacsatadu ganacsi looga sheekeeyo iyo fursado iyo meelo wax ka soo baxaan iyo waa soo socdaa iga hortegin. waxa weeyaan amniga Puntland maanta waa liitaa, dhaqaalaheeda waa liitaa, arrimaha bulshada waa rujanayaani siyaasiyan midnimadii iyo dadkii wada dhistay oo ku midoobay oo ehelka wada ahaana quruud baa ku jira oo hadalaad ma maqlayseen hadda ka mid a. marka waxa weeyaan waxaan leeyahay anigu
haddii ilaahay muu waxaan rabaa inaan amriga wax ka qabto, dhaqaale wax ka qabto, midnimada dadkan wax ka qabto, siyaasadeedana waxa biiso ah xaqiijinta midnimada ummadda iyo tala wadaaga bulsho iyo dowlad wada leh ay wada leeyihiin oo tala laga wada baxay. Amniga waxaan ka qabanayaa waayo amnigu waa bayska keliya ama waxa ugu asaaska u ah nolol kasta oo dowladeed. Haddaan amni jirin, waxbarasho ma jirto, dhaqaale koraa ma jiro, hurdo fiican la seexdaa ma jiro, walwal iyo walaac iyo waxaa ku dhacaya dadka wahan. Marka waxaan leeyahay bay waxaa wax ka bilaabaya waa amni, dhaqaalahana waan horumarinayaa oo wax badan baan ka garanayaa oo ka oga. Waxaan dhisayaa oo xoojinayaa hay-adaha dowliga ah ciidamada amniga waa isku dhafayaa oo waxaan ka saaraya sida hadda yihiin. Mushaharkoodaan siinayaa, waan tareen garaynayaa, agabkoodaan u dhamaystirayaa, waxa ay la dagaalamayaan oo amniga ku sugaana waan baraya. Dhaqaalaha waa horumarinaynaa, waayo amni lama sugi karaa dhaqaalaha. Waxaan tayeynaynaa dhaqaalaha, waxaan xajinaynaa ammaanada dadka loo hayo oo dhaqaalaha dadweynaha laga qaaday, ganacsataha laga qaaday, iyagaa bixiya oo cashuur weeye. Laakiin in la tayeeyo ay noqdaan ammaanad dadku leeyahay, la ilaaliyo, meeshii loogu talagalay lagu bixiyo, mushahar iyo hawlgal lagu bixiyo, waan ka dhigaynaa hadii rabbi. Haddii rabbi idmo hay-ad maalgashi oo Puntland leedahay ay ganacsatada wax ku darto, lacagta horeeya dowladda ku shubto, hay-adaha caalamiga iyo dadka caalamiga ay maalgashadaan, Puntland Investment Fund, dad badan oo maalgashanaya oo raba inay Puntland maalgashadaan ayaan dibadaha ku soo arkay, diyaasfarada lacag ku shubato, dad madax bannaani maamulaan, kadibna hadba mashruuca loogu arko loo arko inuu yahay mid faa'iidana dadku ka helayaan, shaqo abuurna u samaynaya bulshada in lagu maalgeliyo, sida warshado yaryar oo kaleeto, sida kuwa kalluumaysi, kuwa shamiito, kuwa cusbo, kuwa ranji, intaasoo kulligood materyaalkooda laga helayo waddanka Puntland gudihiisa. Markaan kaloo ku soo noqdo Puntland, mar bay waxay tahay adduunka, adduunka aynu joogno meesha ugu kalluun badan bay xilliyo waxaa jira ay tahay meesha ugu kalluunka badan adduunka. Dadka iyagu mana ka ganacsadaan, mana cunaan, labadaba waxay ka yihiin daciif. Maraykankan inagu tegay waxaan idhi, nin baa wuxuu yidhi, iyagu ninkan wuxuu ordayaa Puntland, waxaan rabnaa kalluun baad gardaayo ka mushtartaayo 17 iskiil oo Maraykankaaba kalluun u qaybisaa. Wuxuu samayaa uu beera, marka wuxuu yidhi meel kalluun badan baan leenahay, ninkaan rabnaa arko. Wuxuu yidhi xagee ka yidhi Puntland? Wuxuu yidhi haddii dowladdeedu ogolaan lahayd inaan tegi karo Soomaaliya, oo la yidhaahdo Soomaaliya oo dadka Maraykanka waa tegi kara, hadda waxaa naga saaran wax la yidhaahdo maxaa ku dhahday insixaar ama baan baa na saaran, oo anagu haddaan nahay muwaadiniinta Maraykanka ma tegi kareen. Haddaan tegi lahaa, waxaan tegi lahaa Puntland oo ka soo rarto, waxaan ka samaysan lahaa bays aan ka soo raro kalluunka. Laakiin hadda ninkaas waxba arki maayo, ee anaga baarisaaray maxaa ka dooraa. Marka dad anaga aan ahayn baa saa ugu waxay tahay waa Soomaali ah. Haddii Soomaalida maanta ganacsadaaga jooga ay warshado ka dhisaani oo warshadahaas ay markaas kalluunka waddanka siiyaan keliya, haddii waddanka gudihiisa keliya lagaga gato, waddanka ay u qaybiyaan,
waxaan malaynayaa inay ku khasaareen ant soomaaliya waagii ay soomaaliya ahayd oo hadda laga sheekaynayo oo caalamku maalgelinayo saddexdii warshadood oo dhabid soomaaliya loo maalgeliyo oo bangiga adduunka iyo euda iyo hay-adda lacagtaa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 
dhulka badan waay mar ilo waxa aadaad samaynayso meesha aad ka dhisayso waa meesha kaluunka leh ama waxa meesha laga helaayo materyaalkeedii dhaqaalaha horumarintiisu maaha wax oo dadku wada samayn karaan wuxuu u baahan yahay wax badan oo la isku xiro oo ganacsatada dowladda iyo internationalkuba ay wada maalgeliyaan waxaan hagaajinayaa garsoorka oo horumarinaya waxaan dhisayaa inta ka dhiman baan ku darayaa dad siqaleh oo garsoorka ka shaqeeya baana haddii la biidmo ku meelaynayaa waxay ka istaahilaan bulshadana aan siinayo hay-adaha dowliga ah ayaa waxaan ka dhigayaa kuwa xoogan oo shaqeeya oo haddaan la dhisin hay-adaha dowliga ah oo wasaaradaha la dhisan oo amniga la dhisin haddii wax la qaban karaa ma jiro dowladdu waxay noqonaysaa in madaxweynaha la aado waxaan ka saarayaa waxaa loo yaqaano madax kanool waan ka saarayaa haddii ilaahay ugu guuleeyo aniga puntland madax kanool waa ka saaraya inuu nin waliba waxa uu loo idmaday uu qaban karo wixii uu ku qaban lahaana la siiyo baan diyaarinaya haddii la dhigmo waxaan samaynaynaa haddii rabbi idmo oo ka mid a siyaasadayda inaan puntland gaarsiino heer dowli ah oo siyaasi ah oo habka xisbiyada badan oo dadku isku kontaroolaan oo dadku maskaxdooda ku tuujiyaan oo dadku isku saxaan oo dadku ay ku wada qanacsan yihiin oo cid waliba inay maaragtay wax ku leedahay ay ogtahay meeshay codka ku riday oo haddii laga raayinayo ogtahay meeshay codka ku riday aniga waa laiga raaya waan tiro yaraanay meeshii laga codka u badato qaatana ay leedahay anu halkaasaa wax ku leeyahay oo intaa keliya iyadoo aan wax kale ka helin oo shaqa ka helin waxba ka helin ay tahay waxbaa ku leedahay waayo waxbaa ka doortay ninka halkaasaa oo lagula ugu xisaabtamo inaan gaarsiiyaan rabaa haddii la biido waxaa jira dhallinyarada waad ogtihiino shaqooyinku iska yimi dhallinyaradii tahriib baa waxay ku noqotay wax waddanka soomaaliya dhanba guud ahaan gaar ahaan puntland waxay ka mid tahay iyo somalilan meelaha ugu daran oo dadku ka tahriibaan waayo dhexdaasa waxaa jiray ay meel kale baa dadku ka bixi jiray haddii ilaahay idmo dhallinyarada waxaan u samaynayaa sanduuq dhaqaale oo ah sanduuqa horumarinta dhallinyarada oo miisaaniyadda dowladda ku jira oo sanadka koowaad lagu daro oo iyaga keliya wax loogu qabto baan samaynayaa haddii ilaahay si ay ama shaqo loogu abuuro ama iyagu bisis loogu sameeyo ama wax lagu baro intaba oo iyagu ay maamula waxaan ka hadalnay oo caawa halka naga hadlay midnimada puntland oo degamadii puntland ku midoobay inay jiraan hadda meelo maaragtay laysku haysto inay qaarkood maqan yihiin dadka tisjuuriyan lagu dhisay waa nasiib darro tii ka dhacday hadda bishii juun hadda lasoo dhaafay tukaraqiya ka dhacday oo somalilan iyo puntland oo ahaa labadii meelooda ugu horreeyey oo amniga dalka soomaaliya ugu amni badnaa inay hadda iyaga fawdo ka dhex bilaabato waa nasiib darro laakiin dadka degaanka ah waxbay rabaan haddaa waxaasu dhicinna nabadi ma dhacayso marka waa in nabaddu waxa ay ku imaanayso la raadsaa